su'aashaada koobaad waxay ku oranaysaa waddanka keliya ee dhamm ummada loo dhisay sabareys lagaga dhigay waa ba Mali, ta Djibouti, cha Soomaaliya, ha Soomaaliya. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kulan waan daawad iyo meel kasta dunida iyo dafa caalamka baad ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena Hacks aad ka daawanaysaan barta YouTube-ka ee Hacks TV. And tartamayaasha ama qaybti labaad ee caawa ayaynu daawadayaal baahin doonaa. Tartamaha koowaad baan u yeeri doonaa, tartamaha koowaad magaciisu waa Snaker soo kooc saaxiibkana Lobra. Assalaamu alaykum Snaker ku soo dhow barnaamijka Hacks halkaan magaalada Barco ka nashay waxaad ka shaqeyso aad ardayda. Waan dhowahay barnaamijka Hacks ku dhowahay. Burca waxaan kaga noolahay xaafadda Awale Suqaar arday baan anahay. Ardibaad way shan su'aalood baan ku weydiin doonaa shanta hadii shanta garato dhariid beddelaysa afar ka mid ah dad garato tishnaad garan weydiin afar beddelaysa laba jeer dadweynaha ku caawinaya laba jeerna laba ka tuuray. Okay. Bismillaah su'aashaada koowaad waxay ku oranaysaa waddanka keliya ee dhamm ummada loo dhisay sabareys lagaga dhigay waa ba Mali, ta Djibouti, cha Soomaaliya, ha Soomaaliya. Su'aashaada hadan isku dayo waa ha Soomaaliya. Haa Soomaaliya. Jawaabta su'aashaasi ayaynu daawad yar wadeegi doonaa. Jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su'aashada labaad waxay ku oranaysaa. Magaalada Ciil Doofaar waxa ay ka tirsantaa. Ba gobolka Bari, ta gobolka Sanaag, cha gobolka Sool, ha intan midaba. Su'aashaada hadan isku dayo waa Minnaba. Magaalada Ciil Doofaar waxay ka tirsan tahay ba Bari, ta Sanaad, cha Sool, ha Minnaba. Ha Minnaba. Jawaabta su'aashaasi ayaynu daawad yar wadeegi doonaa. Jawaabta su'aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay Bari. Asaan ku garaa aad uma sii. Tartamihii labaad ee barnaamijkan daawad yar u yeeri doonaa. Tartamaha labaad ee barnaamijka magaciisu waa Cari Dhaafa soo kooc saaxiibkana Lograa. Salaamu alaykum Cari Dhaafa, kusoo dhawaada barnaamijka Hacks halkaan magaalada Barco ka nashay iyo waxaad ka shaqeyso. Waa ku dhowahay waxaan ku noolahay magaalada Barco, waxaan ka sii noolahay xaafadda Tuurta. Tuurta? Haa. Shan su'aalood baan ku weydiin doonaa shanta hadii shanta garato dhariid beddelaysa afar ka mid ah hadii aad garato tishnaad garan weydiin afar beddelaysa laba jeer dadweynaha ku caawinaya laba jeerna laba ka tuuray. Way su'aashaada koowaad waxay ku oranaysaa qofka isagoo dhuuban naaxa reer Barco waxay u yaqaanaa. Ba Ilaaj, ta Biib, cha Farsamo Gaboosi, ha intaba. Tan su'aashaas ku tahay waa cha. Oo Farsamo Gaboosi ah? Haa. Qofka isagoo dhuuban naaxa? Haa. Jawaabta su'aashaasi ayaynu daawad yar wadeegi doonaa. Qofka isagoo dhuuban naaxa waxa ay reer Barco u yaqaanaan. Cha oo Farsamo Gaboosi ah? Haa. Baad ku adkaysanaysaa? Haa. Jawaabta su'aashaasi ayaynu daawad yar wadeegi doonaa. Jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su'aashaada labaad waxay ku oranaysaa atooraha keliya ee jacaylka anshax ku sheegay waa ba Aways Baafo, ta Yadoof, cha ba iyo ta, ha Minnaba. Jawaabta su'aashaasi ayaynu daawad yar wadeegi doonaa. Jawaabta su'aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay Yadoof. Saacadda ugu raacad aad maasan. Tartamii saddexaad ee barnaamijkan daawad yar u yeeri doonaa magaciisu waa Kadeed, ha soo kooc saaxiibkana Lograa. Ku soo dhow barnaamijka Hacks Kadeed, halkaad magaalada Barco ka nashay waxaad ka shaqeyso? Walaalaan ku soo dhowey, waxaan ka soo kacaa xaafadda Sibaqti. Way. Waxaan ka shaqeeyaa harakoolahan yar ee bartamo. Way, shan su'aalood baan ku diin doonaa shanta hadii aad shantaba garato dhariid beddelaysa afar ka mid ah hadii aad garato tishnaad garan weydiin afar beddelaysa laba jeer dadweynaha ku caawinaya laba jeerna laba ka tuuray. Way, su'aashaada koowaad waxay ku oranaysaa luqadda Ingiriisiga waxa Recordation Today iyada ku soo daray maayirka magaalada. Ba Eriga, ta Laascaano, cha Hargeysa, ha Minnaba. Su'aashaada isku dayo waa ta oo Laascaanooda. Recordation Today iyada.
الله سبحانه وتعالى كذا كسرنا. جواب تسؤال شخص أي نداود يا لود إيجي دهنا جواب تسؤال شو نه سداسي أي صح كذا. سؤال هذا اللي بعده حي كورنايس. كم سر ونوع كم إذا با يرتوي ذا تا أنت هذا. جاء با يتا ح أنت با. نوع كم إذا أنت ذا. كم سر ونوع كم إذا با يرتوي ذا تا أنت هذا. جاء با يتا ح أنت با. تو أنت ذا. تو أنت ذا. تو أنت ذا. إن الله بتشير. يددوينك عويان إن أنا لا بشر من الوكاتور لما ذا بقام بس تاو أنت ذا بتقول تسلس ها تاو إذا سمعت قاسم جواب تسؤال شخص أي نداود يا ولد إيه جدنا جواب تسؤال شو ناس سداسي أي قلت قلت كنت هاي بقية تاع يرتوي ذا يوم أنت ذا بس عكوا قرا ترتمي أفراد البرامج كان داود يا ولد يريد دنا فضلا سبسكرايب چا سار برتينا يوتيوب كيا كستي في لايك سار برنامج شو شير قرأت بدو ما سنتا حيل دي من لقد ايا يلا يرادا مق عيسى هسوك عصاب كنالو قرأ حيل دي من لقد ايا كسر دو برنامج كا كسر كان مقرأ برعو كنو شو حتك شقيسو عليكم السلام من دو يحي برنامج كا كس حانك الشقية الشقة دان حيل دي من لقد ايا كسر يمكن السوشيال هاي مرة ثانية بحكس لي هلو دور تسلي لكن يمكن حلمنا هذا بعرض وعي شو السؤال ده بقول جديد أنا شن تهدي عشان تبغى قرطو دري دور مستر مثل سافر كم تهدي قرطو الشنات كانوا يدنا فرات اللي سال لبتش يردوا هنا كعوني لا بتشنا من المكاتوري سؤال شو كبر ده حيكون إيش مقالة ده هل شاكت كودا دوبتاي أب كتيك توك وا مقالة ده هل شاكت كودا دوبتاي أب كتيك توك وا با هرجيز تا مقدس تا نيروبي ها لندن مقالة ده هل شاكت كود ودا دوبتي أبكا تيك توك وا أما فيديو ده تيك توك با مقالة ده هرجيسة تا مقدس تا نيروبي حا لندن ها كود دوبتي أتنسى عشان يسكت ده مقالة ده مقدس تا ومقالة ده مقدس تا ومقالة ده مقدس جواب تاسع سي أي نداود يا ولد إيه دونا جواب تاسع شو ناس سداسي أي صح كده سؤالش هذا اللباد وحي كورانيس سؤالش هذا اللباد وحي كورانيس تعليقك هنا يقول نوراق يوحى وبدأ عقتك كداد هي تعليقك هنا حبلوا ونوراق يوحى وبدأ عقتك كداد هي با مقدشو تا قروي تا جكجيا حا هرقيزا تعليق سنيو عجيب وهارت مركيب الدبيس صلى الله إن بدأ ما تعود الله نسيبا وانت هذا يا ريس تعليقه وين تعليقه مرت يروح تشجع مقالة تشجع تعليقه هو تشجع هذا أفريقيا تشجع جواب السؤال شو سي أي نداود يا لود إيه جدنا جواب السؤال شو ناس سداسي أي صح كتير سؤال هذا صدحه حي كورانس دانيير كي وينا وحلية سوق بتاع وحل وارك دانيير كي وينا وحلية سوق بتاع وحل وارك با هرجيس تا بورب جا بوساس ح من نو سؤال شخص أيضا هدنا سكوت تيا حوي بانفيل يعني تاي تغير خاص حل إيه مقالدة بوساس تانفيل جا أو مقالدة بوساس ها جا بتقول كذا نسي جو أن كا قدام بيجي تغير كيو جينا وحلي سوق بتو حلو قارك هي با مقالدة هرجيس تا بورب جا بوساس ح من نو سؤالشاس إذا هدنا سكوت أيوة حافلة يعني تاي شو مقالة بوساسة؟ شو مقالة بوساسة؟ يارتي وحساب النت. جواب تسؤالشاس أي نداود يا ودي قدرنا جواب تسؤالش ناس سداسي أي صح كتير. سؤالش هذا أفراد وحاي كورنيسا لا ليس وحاي كتر سنت هاي قبل لا ليس وحاي كتر سنت هاي قبل باء سنة تاء بدن شاء صول حاء ساحل لا ليس وحاي كتر سنت هاي قبلك كلس كلس هم فيلا حاي كتر سنت هم فيلا يا إن هوها إن قال هذا صار ما فيلا صار قبل صار لا ليس
jawaabta su-aashaasi ayaynu daawad yar wada eegi doonaa. jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. saaxil sacab ku garaaca adduna tartamihii u dambeeyey ee barnaamijkan daawad yar u yeedhi doonaa magaciisa waa farasa soo kaco sacabkana loo garaaco. asalaamu calaykum faras, ku soo dhow barnaamijka kasalkaad magaalada barcaa ku nooshahay iyo waxaad ka shaqeyso. calaykum asalaam, waan ku dhowday barnaamijka, waxba kama shaqeeya magaalada sii jooga. bilaamal baad waayo shan su-aalood baan kuweydiin doonaa, shanta haddii aad shantaba garato dharida dhammaystiran baad iga heli doontaa. afar kamid aadaad garato tashanaad garan weydiina afar aad helaysaa, laba jeerdeed weynaha ku caawinaya, laba jeerna malabaan kaa turay. su-aashaadi koowaad waxay ku odhanaysaa raadiyo halgan waxaale u wariya, raadiyo halgan waxaale u wariya ba xasan galaay ta aadan cabdi xidli ja badri koosaar xa minnaba aadan cabdixidli jawaabta su-aashaasi ayaynu daawad yar wada eegi doonaa. raadiyo halgan waxaale wariyaha ta oo aadan cabdicidla. jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. su-aashaada labaad waxay ku oranaysaa axadkii soomaaliya ugu aqoonta badnaa waxa uu soo saaray ba in sixir jiro ta inaanu jirin ja inuu roobkii laxaday xa dhammaan jawaabta su-aashaasi ayaynu daawad yar wada eegi doonaa. jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa tuulada Crete waxay ka tirsan tahay gobol ba Togdheer ta Maroodi jeex ja sool xa Buhole waxay ka tirsan tahay jawaabta su-aashaasi ayaynu daawad yar wada eegi doonaa. magaalada ama tuulada Crete waxa ay ka tirsan tahay xa Obooda. jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Togdheer sacabka u garaaca adduna. daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudano intaas waxaa kusoo dhawaanay barnaamijkeena Haakis habeenkii labaad ama maalintii labaad ee Ramadaanta. tan iyo kulan dambe fiya meelle.